لكن waxa ku soo dhaweynaya Hargeysa Stadium oo ku soo dhaweynaya waxay kaga dhigtay caawo inad habeenimo kooxda dawladda hoose ee Borno maad ku daawanaysaa Hargeysa Stadium aad iyo aad baan tifiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu mahad celinaya in ciyaartu waa ciyaar xiisa badan waliba laba gobol oo xasaasiya ayaa ciyaaraya caawo in socdaalka aan soo safray inaan halkan imaadan ciyaarta daawado waa dareen aan u hayo kooxdayda waa dareen aan u hayo in gobolkayga waa dareen aan u hayo yaacni in kooxdayda guuleystaan mar walba waxaan jecelahay inaan dhalinyarada dhiri galiyo garabna istaago ilaa 16kii laabtuna aniga waxaan ka qayb galaa waxaan jecelahay in kastoo inay jirmeel ay ku ciyaaraan laakiin niyada ka ciyaara waxa jiray aan ka yara dhex galo waxa jiray tartan ka socday Hargeysa oo hablaha gooni oo ahaa tartanka sadad jaalis u heleen ma ciyaar leh aad iyo aad waan ciyaari laa maahne lambar uma noqona laakiin dhibaatada jirta waxa weeyaan mar walba dhanka ciyaaraha haweenka cadaadis baa naga saaran culimaa markaa soo hadla soo dhinsa kale yaa waxa maxay hablahan ciyaaraya kubadda laakiin haddana waxaan u jecelahay inaan mar walba ciyaaraha iska daawado muxuu ahaa xalay waxaan taageerayay Messi kooxdiisii baana qaaday waxaan rajaynayaa kooxdiisa saas kale koobka sanadkan u qaadaan laakiin waxaan ku weydiinayaa caawa Hargeysa Stadium markaa soo gata mis lahayd sano kale ayaa dhici doonta Soomaaliland waqti habeenima in garoon inta la tago ciyaar kooxa ama gobol dhexmaraysa ayaa lagu daawan doonaa horta guulahan gaarna Soomaaliland marka nabada laga yimaado alxamdulillaah ilaahay barto wax ma hadis iska leh in maadaama aan heer wanaagsan taaganahay dhalinyarteena horumarsan tahay dalkeena horumaray in Soomaaliland meelaha ugu nabdoon ay tahay in geyga Soomaalida marka la yiraahdo haddana in aan caalamkii maanta la jaan qaadno habeenimada kubada daawanayno waa heer aan gaadhnay oon oranayno yacni Soomaaliland higsigeegu meel dheer bu jiraa Soomaalilandna waxaan rajaynayaa in halkan meel ka sareysa gaadho aan waxaan ka mid ahay dhalinyarada sida weyn ugu ololeysa qarannimada ee midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ahay gabadhii samaysay barnaamijka kan waa keygii waxaan ahay gabadh jecel inay dhalinyarada Soomaaliland mar walba ku dhiirigeliso dhalinyarada si aan heer sare u gaadhno kooxdii dowladda hoose ee Boor maxaa way ciyaarsaa maxaad rajaynaysaa waxaan rajaynayaa dib u dhamaad ka qaadno oo anaguna aan ka guuleysano inkastoo ciyaarta adag tahay waxay iska hormiday waa rag kubaduna waa barcad iyo bar madow laakiin waxaan rajaynayaa mar walba inaan kooxdayda guuleysato.